iyo gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha kaabeenka gobollada Bari Bilic Cabdi Goohe iyo xoghayaha diinta iyo waqafta xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Cabdullaahi Salebaan iyo xubno ka mid ah guddida kaambeynka ee gobolka Saraar waxay kormeer ku soo mareen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin degmada Dhanaano, degmada Ceel la Helay iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Wariir, Ceel la Helay, Balli Caraare, Gumbur Carro iyo Barkada Cali Xirsi, Dhudhubka iyo Geesahaye Higlo. Waxaanay gebi ahaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi si isku mida u soo dhoweeyeen gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaanay ahaayeen dad u heegan isbeddel kuna dhawaaqaya soo gaarin dawladda Hargeysa joogta weli nama soo gaarin meeshana Saraar baa la yidhaahaa nama ay soo gaarin marnaba nama soo gaarin halkii 1980 ayaanu joognay ayaanu joognaa waa karin karkaro waxaa la wax iska bedelay annagoo fiirinayna cod kal iyo laaba saqiir iyo kabiir annaga waxaan u codeynaynaa oo xusbiga wadani anugu waxaanu nahay degaanka degmada Dhanaano waxaan taageersanahay xisbiga wadani waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo laab furan iyo gacmo fayoon waxaanu ku soo dhoweynaynaa niyad furan kalsooni buuxda iyo gacmo furan iyo wada shaqayn ayaan ku soo dhoweynaynaa waxaan raacinayaa waxaanu ka nimi wadan dheer waxaan ka nimi yaraate baloole intaasna waxa laga soo halganay inaanu taageerada siino xisbiga wadan heele dumarka oo Dhanaano degmada Dhanaano waxaanu u odaynaynaa oo aanu salaam ballaaran siinaynaa xisbiga wadani waanu soo dhoweynaynaa ka socda xisbiga wadani ee nagu soo booqday ceelkan deegaankan ballaadhan ee la yidhaahdo Higlo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaa ka bacdi waxaanu doonaynaa haddaanu deegaanka nahay xisbiga waxaanu ku dooranay marka hore waa xisbi sharci xaq baanu ku leeyahay deeciidda waxaanu leenahay runtii markaan ka hadlo aan hadalka hoos u dhigo saddex jeer baanu ceelkan uga codaynay xisbiga lahaado kulmiye saddex jeer baanu uga codaynay saddexdaa jeer xisbigaasi wuxuu noo qabtay ma hayno wax alaale waxay noo qabteen xisbigaasi oo aanu maanta ku taageero oo ku raacno ma hayno waxaanu filaynaa inuu kanu noo noqdo kii wax noo qabta xisbiga wadani la yidhaahdaa kii aadaanu nahay reer wadani waxaanu jecelnahay in farta aanu kaaga ciilbeeyo haddii aad tahay xisbi xukuumi waxa weeye dadka iyo dalka waxa waxwa wixii wax u qabanaya wixii dhex imanaya wixii la soconaya wixii dhex jooga ayaa wax u ah laakiinse looma baahnaa dalka iyo dadku uma baahnaa qof aan waxna qabanayn hawl guud ka hadlaya
دن قارة هانيد يدن تولو يدن قبلتو كان لقو صباحي ورابعي ورابعي كاللوغي هذا ان اذا قيب السادة ان ما يكا يما يرحوذينك عيوح ويوح وعلى العكبة يقابل شيرنبرك ديان حسب دا كل مية وقوقو لستي وطمر قوقو لستي وقوقو لستي كيف كي تقولو شرمي وقتا اي كو dadkeen waxaan musada ila markaasii ku dhibaatay san deegaankan gaariga lagu qaaday inuu yahay kiradiisa 400 dollar oo aanay lahayn gaadiidka caafimaad taas waxay tahay dhibaatooyinka iyo cawaaqib xumada uu inaga galay xisbiga kulmiye xukuumadda uu hoggaaminayo sida awgeed sida fiican loo soo dhaweeyey ee xisbiga wadani ka tirsan ee ka soo digan rogtay xisbiga kulmiye ee farahan iyo xadigan leh waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi xisbiga wadani inaan codaysaanno waanu qaadanay annaguna waxaanu qaadanay waxa laala wixii aan ka cabanaysiin inaanu wax ka qabanno waanu idiin isla caafimaad waanu iskuulada idiin tayayno waanu dhakhtararka idinka dhisanno oo mulisooyinkeenno mch ka dhisno oo wixii bulshada baahiyeed oo dhan aanu ka qabanno ayaanu ballan qaadaynaa markaanu soo baxay halka waxaanu ku maraynaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga saleebaan ducaale xaaji jaamac oo garabkayga taagan xoogeeyaha diinta iyo awqaafta heer qaran oo halkan isa taagano maxamed kaxiin la yaho aniga oo ah bila cabdigoohe oo kaambaynka goobaba bari geesahaye waxaanu soo marnay kalabayn waxaanu soo marnay meesha la yidhaaho samakaab waxaanu soo marnay meesha la yidhaaho wariir waridaad baanu saa kale waxaanu soo marnay meesha la yidhaaho hayra oo ka tirsan gobolka tawleed kabacdi baanu idinku soo watabi aamiisaan ilaahay midina maa bacdu walaalayaal dadkan qiimaha waqaayaha leh reer balli caraa leh rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel dhammaantiin marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanta kadib si mugyo miisaan leh waxaan idinka mahadno waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa si mugyo miisaan leh sida qiimaha leh ee aa u taageerteen xisbiga wadani sidaa u muujiseen aragtidiina iyo taageeradiina aa siinaysaan xisbiga ayaan mar labaad aad iyo aad idinka mahad celinaya walaalayaal anagu waxaanu nahay wakti ka socda xisbiga wadani waxaan halkan ku maraynaa anigoo ah xogeeye diinta oo qaafta xisbiga iyo guddoomiyahe waxaanu u soconaa inaanu horta idin soo gaadhsiino fariin ta xisbiga wadani u jeedinaya shacabka reer somaliland u jeedinaya taageerayaashiisa ku kala nool gobollada iyo deegaanada kala duwan ee somaliland ay ka kooban tahay fariin sidoo kale xisbiga talada dalka haya 15 sano inuu halgabayn waa 15 sano shan sano waxaa mucaarad toddobana waxaa ayay xilka intaa waynu la shaqaynaynay waxba kama haynaayno wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto hadday xanaano tahay hadday caafimaad tahay iskuulka oo sidaa odayga hore uu sheegayo laga qayb qaatay ayaa xukuumadda laga haya waxaan aanu qabanaynaa laakiin haddii talada dalka ilaahay xisbigan ku guuleeyo barnaamij iyo qorshaa uga yaala wax qabad ilaa heer qaran ilaa heer degmo ilaa heer tuulo qorshaa uga yaalo laakiin way hafradayaan waxaanu leenahay aan istusno cabad ku ridi mayno laakiin farteenna aan ku ridno aan istusno aan waxa weeyaan istusno farteenna aan ku ridno waxa weeyaan hadal hayntaan anigu uga baxay weyntaa labada bariga ayaa xoolo loogu iibinayaa miyaa weli ma 10 milyan iyo xoolo loo iibshay midna miya aragteen 10 milyan imaaraadku waa bixiye shacabku waa bixiye tijaartu waa bixisay qofka miskiinka waxba haysa ee shaqaalaha hal doolar iyo 2 dollar iyo 3 dollar iyo 100 dollar iyo wax kasta waa la bixiyey oo tijaartuna waa bixisay imaaraadkuna waa bixiyey oo dhowr milyan muu bixiyey weli meel lagu hayo sidii loogu baaqay ee ina xaashiiri guddi ugu sameeyey ayni 7 waxaan dadkan u qaybinayaa oo xoolo loo siinayaa meel allaale meelay ku dambaysay iciddanboo hadalaysa
من يا ركتين فيها يلو بحيان يا ركتين وحاوة مصماصة ويكو بحصة مصماصة ويكو بحصة ويسيركو نيك استابير هيركي سيراس كي سواسي ايو كشغين ايا بشرتو وعوكت هنو دبادير بلار رفرمك برا صابقا انتو ببا بربرة دقمي انتو ببرة كصابحو هرقيسة كصابحو ايو لا يلا سعيد ايو لا يرار البول ايو يمشري يعني يمشي سوى جاريجيسة أي تمر وصارن تاي نكية شوية وقرن أيها جاريجيسة تمر أبو سهران شرتي وعرض طل أعرض يا شيء سال الله هو غيب شو ورمي على تقولين نو سيره جاريجيسة تمر صارن تاي لا هي ما يكون ده شيء لا هي ما يكون ده شيء اسمه دبنا وضنا اسمه دبنا وضنا أتكينا والمحاق قبطان مين يلا هذا مايا هنتي عشورتي أما دكده يبشين أما هامي يبشين أما وشذي يبشين أما بلوك يتسيال بركته جي إيه يبشين إيه العك تودا إمارات كي إنجليزكا طالعها نادر أي كذا نستين ورمي أولي إليكا وحد يكسر عليين مايا الله أنا وح صولا وأنا بدلنا أو مضة هنتلا أو مضة والله سنانا يا كمين يجت شوية كبلورت شوية كهيجلة شوية كهرجيسة شوية كسرار شوية ووسنانا يا أو مضة اسبدل أيام كوسا ماينا oo wax umad wada leedahay shaqo umad wada leedahay iyo dhaqaal umad wada leedahay aan qof kula jeebkiisa ku dhicin ayaan abuurana oo isbeddel baan ku baaqana isbeddelka ma noola qaadateen dardon waadan abokor maxamed aadan channale wararka telefishanka caalamiga ee somali news tv magaalada ayna baa xarunta gobolka sarar